وكرر الجامعة دولول ودوان محكمة عيدامة وكوحن كنت لبصن وحبس عيدانا أحيا مانتا حبسك اللقاسي داي مزاحوينها السومالينا يا عفسوس ميا كرنر دولول دو حبسك هرقيسة كجري أماركو حبسك كسو بحي ورباهن تقولها ليساق يا حمناك ميدوغو اسكيسا يددك كاقيب قاتي سو دين تيسا عن الوسو داي كرر الجامع محمود آدن وقلبي جاي وضمها يجا كصورا أنتي وحدنا ور ور بدن يفكر بدن عنه هاي سني ما أنت فرحت بين ناطها هاي وحنو مهد علينا وحلاله وحي هو شاكا قيب قاطي أو كو كي هاي قدومي ها قلها جورت ده محمد سلابان محمود آدن وحنو آدي آدم مهد علينا عنه لأن هاي أدير حنبليو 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 إلى هاي وكوكولي وضيدي مدح رقم يددي een isimada yadi dhamaan cid allaale cidii ka hawl ka hawl gashay arintaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna weysan iyo roob mahadnaq baan ku soo jeedinayna een waxa dareen inuu dhinac tagay een colonel jaamac maxamuud aadan dolaal oo maanta ay noqotay maalintii si jeelka laga soo daayay een alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan u mahadnaqayna een asluubta dhamaanba ciidanka asluubta iyo qudii kasta ee odayaal madax dhaqameed saraakiil madax hawshaas ka qayb gashay gudoomiyaha hadeen gudoomiyaha een guurtida dhamaan odayaashii ka qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maxamuud aadan dolaal waa halka taagan yahay een wax kasta waxa mutee een maanta waxaan mahad gaar ah u celinaynaa gudoomiyaha guurtida iyo madax dhaqameedka reerka iyo dhamaan cid kasto ka qayb qaadatay soo deyntiisa waxaanu leenahay een mujaahid mar kale hawada xurriyadda ku soo dhawow een insha Allahu ta'ala waxaanu ka wada shaqayn doonaa een horumarka dalkeena iyo dadkeena een runtii madaxweynaha waanu mahadnaqayaa een Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha guurtida waan salaamayaa dadkeena adii la aweynmo inta ordayay rag iyo dumarba waxaan kale u mahadnaqayaa cid kasto oo hawsheeda ka qayb qaadatay rag iyo dumar deb gude iyo debed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqayaa haddii la awno qurba joogta debedda gudaha mid kasta waan u mahadnaqayaa hadaladeeda wax weeye dib baan u dhigan doonaa waa mahadnaq uun maanta magaalo qudhay soo koobi maayo cid kasto oo ka qayb qaadatay magaalo miyi haddii la awno rag iyo dumar madax iyo manjo wax weeye waan u mahadnaqayaa wixii wareysiya ee dambe haddii alla ka dhigo waqtigeeda iyo meesheeda iyo maalinteeda ayaan u daasanayaa wa salaam.